وحوي ودويك تيين تودويك يحكى قبصة ودويك وحنوك لقاضينا لبا قيبوت قيبي وودويك gobolada iyo degmooyinka feeder roads way wadooyinka feeder roads ka la yiraahdo weeya qaybina waa wadooyinka magaalada asalba hadii wada la samaynayo macnaheedu waxa weeye ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto wadadaasu maxay soo kordhinaysaa maxay dhaqaalaha ku soo kordhinaysaa maxay bulshada ku soo kordhinaysaa community-ga maxay u qabanaysaa waxa weeye wadada dhaqaalaha la gelinayaa dhaqaalo u qalma ma yahay ma aha in gobol waliba ama degmo waliba iyadoo aanay ama beel waliba ay tiraahdo wadahana loo sameeyo laakiin wadooyinku meelaha ay ku habboon yihiin ee wax soo saarka leh ee laga faa'iideysanayo ee dhiiri gelinaya inay wax soo baxaan ayay ku habboon tahay tusaale ahaan wadada Ceergaabo iyo isku xidha Burco waxyaabo badan baa laga faa'iiday waxa weeye dalku wuxuu ahaa halkii kala barkii waxa xaga ka xiga maanta waxaanu maqlaynaa in ciidanka Soomaaliland ilaa dhahal gaaray waxa weeye Ceergaabo marka la joogo waa 240 ama ilaa 250 halka uu gaaray waxa weeye gobolka Togdheer marka xagga looga kaco waxa weeye waa kala barkii Soomaaliland halka waxa ka muuqata connection-ka wadadaas samaysay Ceergaabo iyo Togdheer in haddana looga sii baahan yahay wadooyin kale oo degmooyinka iyo xeebaha isku xidha berbera oo kale hadii ama wada xeebta laga leexiyaa waxay samaynaysaa oo dhiiri gelinaysaa dadku inay badda wax kala soo baxaan ilaa la qoray ilaa sayna hadii la isku xidho waxay dhiiri gelinaysaa in dadku ay dadaal sameeyaan oo ay badda wax kala soo baxaan xagga kale markaad u gudubtid wadooyinka meelaha xooluhu ku dhaqmayaan hawd ha noqoto ama gobolada kale ee xooluhu ku dhaqmaan ba ha noqotee waxa weeyaan waxay dhiiri gelinaysaa in xoolaha la dhaqaa kolka taa waxaan kaga baxayaa wadooyinka gobolada waxa loo baahan yahay wado ku soo kordhinaysa dhaqaalaha iyo dadka iyo community-ga ka gudub wadooyinka magaalooyinku waxay u baahan yihiin meelaha qaar in laga sameeyo joint paving stones waxa la yiraahdo ama meelaha biyuhu marayaan oo kale haddaan asfalka la yiraahdo daamirka aan la dhigayn meelaha biyo shub in loo sameeyo drainage in loo sameeyo wadadii si ay life style-keedu u raago talabaad wadada magaalada marka la sameeyo waa in marka hore lagu xisaabtamaa life style-keedu inta ay life style ay qaadanayso mid kale wadooyinka magaalooyinka waa in loo sameeyo waxa habboon hadii la awoodo in loo sameeyo meelihii dadku marayay waayo dadkii iyo gaadiidkii baa isdhex galaya waxaad moodaysaa meelaha qaar shimbiro haruur loogu daadiyo wadada dadkii gawaarida iska eegi maayaan kolka in la kala habayo wadooyinka wadada gaarigu marayo iyo dadkuna xaqooda siiyaan wadada dadkana xaqiisa la siiyo gaadiidkana xaqiisa la siiyo gaadiidkuna intooda ay socdaan dadkuna intooda ay socdaan ayaa magaalooyinkana looga baahan yahay midda kale
ciddii wadda samaynaysa hadday degmo noqoto hadday magaalo noqoto hadday xaafad noqoto hadday iyagu wadooyinka hagaajinayaan oo samaynaya in lagu dhiirigeliyo wixii lala qaban karayo lala qabto weeye magaalooyinka waxaad arkaysaa meelo dhagxan ka buuxaan oo meeshii waddada ahayd ba dhagxan gebigooduba ay xidheen oo xaafadihii qaar ay dhagxan ku soo xidheen waddadii kuwaasna waxaa loo baahan yahay waxaa uga wanaagsan iyadoo waddada la banneeyo anigoo aan ku sii fogaanayn oo kolay la iga dambaynayo waxa weeye ciddii wax qabanaysa ee waddo hagaajinaysa ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto in lagu dhiirigeliyo lagu ammaano ayay tahay in dacwareen lagu sameeyo maaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu